kalfadhiga baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay maanta ku ansixiyeen miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya ee 2017-ka kadib markii wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya cabdiraxmaan ducaale beyle uu horgeeyey miisaaniyadda golaha shacabka waxaana dood dheer kadib ay ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya miisaaniyadda 2017-ka guddoomiyaha golaha shacabka maxamed sheekh cusmaan jawaari ayaa ku dhawaaqay natiijada ugu dambeyn wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka soomaaliya mudane cabdiraxmaan ducaale beyle ayaa xildhibaanada uga mahadceliyey sida wanaagsan ee ay u ansixiyeen miisaaniyadda dowladda ee 2017-ka Xamdawo Kar Xasan, Africa Cable TV, Johar.